su'aalaheenni hore ee aan ugu soo qaadanay qaar ka mid ah calaamadaha caalamka waxaanu haatan falanqayn doonaa asxaabteenna aynu jecelnahay ku xiran barteenna youtube-ka inta ka soo jawaabtay su'aalihii aynu weydiinay iyo sida ay ugu soo jawaabeenba aynu ku horeysiino gabadha magaceedu yahay Maria Run. Su'aasha koowaad jawaabteeda waa ay saxday Malawi. Su'aasha labaad jawaabteeda sidoo kale waa ay saxday Syria. Su'aasheenna saddexaad jawaabteeda waa ay qaladay waxayna ahayd dalka Russia. Su'aasheenna afaraad jawaabteeda waa ay saxday South Africa. Su'aasheenna shanaad jawaabteeda sidoo kale waa ay saxday Saint Lucia ama Santa Lucia. Su'aasheenna lixaad jawaabteeda waa ay saxday Namibia. Su'aasheenna toddobaad jawaabteeda waa ay saxday Guinea. Su'aasha siddeedaad jawaabteeda waa ay saxday Ghana. Waad ku mahadsan tahay jawaabahaaga, Maryan Rum. Sidoo kale, su'aasha saddexaad oo ay qaladay waxaa ka jawaabay Cali Deeq, Russia. Sidoo kale, dhammaan waxaa jawaabihii ka wada jawaabay Aasha Cudoon Cusmaan. Waad ku mahadsantihiin ku xirnaashaha barteenna YouTube-ka. Mahadsanidiin.